Salaad Maxamed Warsame waxa uu da ahaan jiraa 14 sano waxa uu ka soo jeedaa qoys Sabool ah waxa uuna go'aansaday in qoyskiisu wax uun uu u taro isagoo 4 sano ka hor bilaabay shaqadan baalashnimada ah taas uu nolol maalmeedka ugu soo saaro qoyskiisa isaga oo hawshiisa wata ayaa waxa uu nasiib u helay inay garab ku siiyaan inuu wax barto dad Soomaaliyeed ee fahansan qiimaha waxbarashada ee gacansiinta dadka ay duruufu hayaan sida wiilkan oo kale. Salaad horta islaama ilaahay imbi un hool mahaysan hoole un wayne ilaahay islaama ambi alxamdulillah walaalay un eed aan mahadsanna ilaahay islaama ambi islaama alamane way unuun naftayn la eed daruufun haayto eed baahan hatana jiranka daranta in shaqaysado hayn yaana saasa hal shay walaalay islaama ilaahay in biya saasa walka barado hay ma un hagaan walma ku barado hay hadda waxaan ku suganahay guriga Salaad uu ku nool yahay waxa la gaaray xilligii uu aadi lahaa iskuulkiisa oo masaafeer u jira gurigooda waxa uu wataa laba boorso ay ku kala jiraan buugaagta uu wax ku barto iyo mide ay ku jirto alaabtii caseeyaha jadwalkiisa ayaana ah markii uu xisadihiisa soo dhameysto inuu bilaabo shaqadiisa caseeyaha maadaama ay sugayaan qoyskiisa waxaan soo gaarnay iskuulka Salaad isaga oo gudagalay qaadashada maadooyinkiisii caadiga ahaa trees gear are provided to Helsian over half the world's supplies in a bihiyan for oxygen alhamdulillah aadad oo farxsanahay dhifku ma qabo ma sha Allah macallimiinta aad aad u mahadcelinaya marka insha Allah mar ardadana markii shaqada joogo ama meel ay arkaan wallahi horta waxaan u mahadcelinaya aad ay xiisayaan way salaama walaa saw umleenay ma hortu walaa markii iskoolka imaanay waxa sidaa arday ama fowdal ewer kaga seenay sidaa ma sha Allah walaa aad u faraxsanahay halkan waa iskoolka Alanfaal waxa dhigtay Salaad waxa uu ka marayaa fasalka 8aad ee dugsiga dhexe marka laga soo tago wax barashadiisa waxa uu ka shaqeeyaa shaqo adag taasoo ah ka shaqeynta baalashle ama caseeye waxa uu ku dabaraa nolosha qoyskiisa oo ah mid aad u hooseysa ardayda wax la barata wiilkan ayaa ku amaanay inuu yahay shaqsi dadaal badan mudana in lagu daydo walaa uu ku dhiriday shaqo aysan qabanayn ardayda kale ee asaagiisa ah duruufna ay u geysay asiga Salaad horta waa arday dadaala oo mar walba xisad walba macalin walba xisdiis wax ay ku akhristaa fasalka anaga xitaa wax badan oo inoo faa'iideeya wixii isaga dhiban anagana u faa'iideeyna Salaad waxa qana wiil firfircooni waaye oo wax barto dadaalkiisa oo hoogsaaman marmarka qaar xitaa waxa ku aragnaa anagoo jalaati waxaas kala socono oo aas wax barashadiisa akhrinaayo oo waxiisa ku dalaadaayo kutub camal inoo soo qaato oo akhrinaayo macalinka xitaa marka xiisad ooga maqan yahay inoo soo istaago wixiisa barto oo dul akhriyaa dadka Soomaaliyeed ayaa lagu yaqaanaa inta badan inay yihiin kuwa leh damir iyo dir naxayo waxaana cadeyn u ah inay ka damqadeen Salaad inuu ka haro asaagiisa xagga waxbarashada maadiga ah maadaama ay u garteen inay siiyaan waxbarasho lacag la'aan ah Ustaad Yuusuf Shariif waa maamulaha iskuulka Al-Anfaal waxa uuna ka warbixinayaa sifooyinka gaarka ah ee Salaad maadaama uu yahay arday dhigta ka warna dir reebaad aan ku rumeyno adigoo wax dhaqaale laga qaadin hadafkaagii iyo hamigaagii inaan kugu hirgelino suurtagal ma noqon kartaa xaqiiqatan asagoo markaas la yaaban ayuu haddana wuxuu yiri waa diyaar aan ahay arday dadaal ah waa wareysanay xataa waxbarashada qaabka u soo maray hore barnaamijyadan soo dhigtay luqad ingiriiska waxyaabo badan meeshii aan kula sheekaysanay fursado kale aan u raadinay oo si qaas haddana aan kula sheekaysanay ugu dambeyn iskuulkii maamulkiisa waxa isku raaceen ardaygan in jaaniskan la siiyo waalidkiisana aan la xiriirno waalidkan la xiriirnay fursadeena sidii aan ku siinay oo sidii aan ugu faa'iideynay markaas u soo diyaar garowday marka ilaa iyo maalinkaas ilaa iyo mana hada arday iskuul ka tirsan waaye waana arday markaas dadaal badan xaqiiqatan marka loo fiiriyo ardayda kale qaabka ay markaas ay u dadaalaan ka duwan u dadaalo ugu dambeyntii waxa uu soo dhameystay waxbarashadiisii isaga oo si rasmi ah u soo aaday goobtii uu ka raadin jiray nolol maalmeedka qoyskiisa oo ay noloshoodu tahay mid aad u hooseyso waana karti iyo dadaal u gooniya Salaad maadaama aysan ku dhiirran karin shaqadan ardayda ku guda jira waxbarashada
salaad ayaa ah arday leh hami fog waxa uuna umada Soomaaliyeed ka codsaday inay u sameeyaan shaqo tan ka wanaagsan maadaama qoyskiisa uu indho u yahay iyo meesha kaliya ay ka sugayaan nolol maalmeedka maalin walba. Safiya Ismaan Cabdulle, Shabeelle TV.